bmillaahiraxmaaniiraxiim bismillahi raxmaaniraxiim guushii ugu weyneedaan u wadaa ciidanka dowladda soomaaliya ee xoogga dalka iyo ciidamada macawuusleydaha galgaduud iyo mudug ku sugan farxaddii ugu weyneedaan caaw u wada amiirkii howlgelin jiray mudug iyo galgaduud wiilkii quruxda badnaa oo raxan weyn oo gabdhuhu ka daba yaaci jireen oo afarta naagood qabay oo howlgelinta ciidanka jamhadda mudug iyo galgaduud iska lahaa haddaa la duuga toban daqiiqa ka horaa godkiisii lagu shuba caws weynaa lagu duuga sifaduu u dhintay sababtuu u dhintay qaabkuu u dhintay waa kaa dabageynayaa fadlan fadlan ummadda soomaaliy ka farxiyoo meel walbaba geli qol walba iyo watsab walba iyo meel walbaba geli tanan way naga dhaxaysaa wax xil guntada gooni uleeyahaa maahan way naga dhaxaysaa shala galamaqhribkii ninkaa waxaa la yidhah orta magaciisa aan idiin sheegay waa idin dib a kugu dhigayaa shala gala maqhribkii baabuur ayaa wuxuu ka soo baxa meesha la yidhaahda jacaar waxaana wada wiil muruursada ah baabuurkaas waa leyla calaawi banseynjir waday marka uu marayo meesha la yiraahdo meesha la yidhaahdo suufi iyo ya caliyabaal inta u dhaxaysa ninkaan jamhadaha haysta oo hawdkaas ku jira ayaa waxaa layii macawuusleydii wacayslaa soo gasha ka kacooy jidcadduhu xoog ugu soo orda marka oo baabuurku soo aadara baabuurkii qoriga saas markuula soo baxay qorigkuso yinink wunitugau kadulbootiywaaninkadjamadaho dhan haystay mudug iyo galgaduudba jabhad kasto dhaqaaado meel weerartaninka haysada way xarardheeru wax ka weeraray oo ciidankoo dhan watay caaduu wax ka weeraray jeex jeexa ninkii nafta u keena waaye camaaruwg wax ka weeraray meel walbuu wax ka weeraray ceeldheer maaldhoweed raggii ciidanka watou ku jira madaxii jamhadaha ahaa ninkaan magaciisa waxaa la yiraa ilkacase waa weyl qurux badan oo qurux badan oo qurux badan gabdhihii dhammaa maanta caws weyne waa ka ooyen naagaha isku bedeli jiray afar afar u guursan jiray gabdhaha gumoobay oo tala'aanta ku dhacdu labalabo lababa hamiinuu sii furi jiraa la yii oo qurux badan gabdhihii jeclaahy oo dhan galabta caws weyna waa ka oynayaan ariga xil guntadaa kuu soo hubiyey magaciisa waxaa la yidhaa ilkacas waa madaxa jabhadaha galguduud iyo mudug wuxuuna u dhashay raxan weyn baabuurka leela calaawidaa oo jacar ka soo baxay ayaana madaxa ka jaray wiilka muruursadaha ah iyo baabuurkii labadiiba waa la isla xiraa waxaa la isla geeya ceelbuur la doogi maaha layidhi ninkaaa lala dilo murursadana wiilkooda waa ku mitideen mar baa di ceel buur la geeyey waa difaacanay naa a dhahee wiil wiil dhinta loo diri maayo kama una ku dhinta murusada waa ku adkaysteen wiilkoodii laakiin waa buurkii iyo wiilkiiba xabsiga ceel buur ay ku jiraan ee qawaariijta darwalka oo u dhasha beesha murushade ayaa waxaa la geeyey meeshaas ilka case oo u dhashay beesha raxaweyn oo madaxii jamhadaha ahaa oo nin halisa ahaa oo ninka ugu dhibka badan oo dadka xaada ka siiya ahaa oo xataa ka dagaalamayo meeshaan la yidaahdo meeshaan la yidhaahdo isheegeenhawdka hadeertaan oo ciidanka ceeldheer wax hortaagnaayoo dhan ahaa waa ku daayey markii la maqlay ninkaas xalay inay wax gaareen dhaawacaa lagu ogaa oo waxbaa la soo sheeg sheegay adugu dhimashadiisiyo duugtiisa hadda anaa soo xaqiijiyey xalay ciidan badana loo dira meeshaan le calyabaan iyo meeshaan kuu sheegaayay oo luga oo wacayslaa macausleydiiya waa laga soo waaay mcaalay caws caws weyne ag tageen qarkiisa hal meel kastao ay fariisiin kulahayaen way ka soo waayeen waxay ugu tageen marka ciidankii wacaysloo macwiisleyda ahaa raashinkii ay ka carareen oo ay dufaacan waayeen oo shalogale markuu ninkan ka dhintay waa la wada cararo waa ninkii meesha ku hayey dadka xaaxda ka sii oo ah raashinkii waa laga soo jeex-jeexay shan meelood shan goobood oo biyaha lagu keydin jiray oo caliyabaal iyo aaggaa suufiya ka agdhoweyed oo dhan biyihii waa laga soo jeexjeexay hadda biyo maanta u yaalla aaggaas <muchas> biyihii maaragta ishee dhmy lagu guri jiray dhowr iyo tobanka maalmood ama booyaddu ku guri jirtay maanta biyo u yaalla aaggaas ma leh madaxii jamhadaha ee qawaariishtana waa ku daayay aniga xil guntada a caawo iga qoraysaa waad wici kartaa haddaad ka taqaano caws weyna dad ninkaas waa la duugay haddeertaana godka lagu soo shubay wiilkaas dardarana si kaba ah u dardaraa la yidhi baabuurkan ninkan ku hor istaagay tuugga ka dulbooda us yiri niman kawaariisha meesha ina joogtaba umuusan malaysanayn meel ciidan lagu malaynayo uu ku ogaano ma ahan ninkaas madaxii jamhadaha oo la dhihi jiray ilka case wuu kaa hoseeya aniga xil guntadaha kuu xaqiijinaya boqolkiiba boqol waa ku daayey nabaday aqirw ka xirta ciidanka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed meel walba waa inaad gelisaan fideyogan farxaddaa idiin keena caawo